waxay noo balana dhibaato kasto dhexdeena ka timaada inaynu ku raadino inaynu ku xalino arrin nabad iyo wada hadal iyo isu tanaasul sagoo doonaya inuu inantiisa la qaybsado farxadda qalinjabinta isla markaana hoolkan inuu fadhina soo fadhiistay kadibna kursiga ka dhacay saacad kadibna geeriyooday iyadina aanay u suurtagelin inaga la qayb qaadato farxadda halkan ودفعتي صديحي طبناد ايكا بحدي جامعة دوين برعو انكا بدن شنبق اللي تدباتن اردي او برتي كولي ذاها كالدوين اي بحيسة جامعة دو ايا ما انت مناسبة بلارن لوغو قبتي هوتيل كمان صوري مقالة برعو مناسبة قلن جمين تاردي دا جامعة برعو وحاكا لسو قيب قلي مدحويناها سومايد لان حبنا كمي دا قوليه زا وزيرا دا حلي بارنو ما ملكا قوبل كتقدر كدقم دا مزولين تا جامعة برعو معلمين والدين ايا مدن ايا مرت شرف كالدوين قدوميها جامعه برعو بروفيسور عيسى نور ليبان قدوميها بورد كجامعه فارح حرقلي يا احمد عبد الحرسي ايا كورمي سويال كاي جامعه سومرت يا ارديده مانت كقليب جبينيسا جامعه وين برعو مدحويني مانت وها كوغ فديا او حرب كقلن جبينايا شم بقول يا 67 ارضي او يسوغ جيرا خيرركا كلا دوين اي جامعه تعليمتودو اي كوبخدو مدن مدحوينة كام عدد برعو سيدة لغو حيسان وحوين و كام عدد اوهو يأهين كام عدد حكا تيران قوالا لبريد و كام عدد اوهو ريسي اي لغو فرو لما كام عدد عمر براكتا دوقراتا ايه اي كدبين تاسو حي افتيني سي اما اي ايو فرطي ان ددكا چوغب قوالا لبريد اي وحبرتان oo ay soo jeestaan qalinka taas waxay iga bixisay inay ardaydu rajo yeelato oo ay ku qancaan inay dalkooda iyo gobolkooda wax ku bartaan anigu maalintan wax baranayay jaamacad galayay 2000 kilometir oo ila xamaraayaan u tagay inaan degree soo qaato maanta laakiin waxay ardayda halka fadhida aad iyo aad ugu mabsuudsan yihiin iyagoo gurigoodii ka soo toosay oo gaari soo raacay inay jaamacadda burcaynta yimaadaan muddo ay ku jiraan dabeetana ay digriigooda ka qaataan mudane madaxweyne iyo mudanayaal maanta waxa weeyaan ardayda halkaa fadhida waxa aan rajaynayaa ama aan filayaa inay ka nasiib wanaagsan yihiin boqolaal arday oo kale oo ay secondary-yada ka soo wada baxeen oo tahdiibta ku idlaaday waxaan aad iyo aad ardayda ugu bogaadinayaa aad iyo aad aan ugu niyad samahay inay ku qancaan inay dalkoodii iyo magaaladoodii iyagoo isku kalsoon ay wax ku bartaan dhismaha weyn ee markhaatima doonka ah ee iminka uu mudane madaxweynaha uu soo furay oo noqday dhisme aad u qurux badan oo qaadi doona arday badan oo markii hore dibadda iyo magaalada nagaga filaqsanay inaannu ku soo ururino waxaan ugu bishaareynayaa inaannu samaynay seed testing laboratory ama laboratory-ga ama shaybaarka lagu samaynayo tayada shinnida ama abuurka waxa la abuurayo ama ha ahaato garow ama ha ahaato haruur galley wixii la abuurayo dhan seed testing marka waxaan filayaa wasaaradda anagoo awalba kula jirnay heshiis in wixii siiris dadka soo galaya ama haddii la doonayo ka localka in tayadiisa la ogaado in jaamacadda burco ay diyaarisay laboratoriga waxaan aad ugu halkan uga mahadcelinayaa jaamacad ku taalla netherlands oo la yidhaahdo van hoogs applied science oo naga caawisay qalabka la dhigay meesha lagu taskareynayo alaabtaas waxaan hirgelinay oo aan iminka doonaynaa isagana inaan dhaqaajino oo aan u gaadhino heer aad u fiican cilmiga ilkaha ilkaha waxaanu naqaanaa in qofku uu tago meel ilkaha lagu saaro oo dabeetana ilinka laga soo saaro waxaanu doonaynaa jaamacadda burco inay horseedo in la sameeyo cisbital ama waad u gaara oo lagu daweyn karo xanuunada ilkaha ku dhaca iyo sabaytooda taana waanu bilownay waana higsanaynaa jaamacadda burco waxaa kale oo ay ku rajo weyn tahay inay hirgeliso oo ay dhammaystirto
قيمت قلبك شيبارك أيدتك ومرسدة يا نارسيسك أي وحكو برتان أنا سؤال وين المدحوينها مسبيحي عبدي وأنا كل سؤال وين مجالة برعاء وسبيشالي جامعات برعاء عزمات السيو سلويتي سان فقير قيادنه مدلل مدحويني يدو أي عقبضها نلوش إيه جودهان دوني دكتشرة أي بدئيهن قارهان منطقة جيس كأفريكا أي حسر ذي اللي بتوين كو بيهن وحشروا حيابا إنه قارة عبد الله نبوح يلي تشيل الكادو بيدين تشيل الكلادو على رودجا أرضيه يضد بضنا ويلمده يجو كعبنا يعمل الله iyagoo ka cabanaya waxbarashooyinka dalka ka jira oo tayadoodu hooseeyso haddana wuxuu kala jira wuxuu yiri oo walba aniga oo eeyaba weyni ugu sii joogsatay iyadoo ay walba cabashooyinkaasi jiraan ba cabsi nabad geliyo ay maanta taagan tahay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadka halka fadhiyo guud ahaan kuwa dadka ku nool oo wax maanta rajo u abuuri kara rajo nabad geliyo waxa iyaguna dhankooda hambaliyay ardayda qalin jabinaysa wasiirro maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo mudan kale Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan u weydiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo dambigiisa dhaafo Adeer Cali Nuur oo saacad ka hor halkan soo fariistay isagoo doonaya inuu inantiisa la qaybsado farxadda qalin jabinta istamarkana hoolkan inuu fadhina soo fadhiistay kadibna kursiga ka dhacay saacad kadibna geeriyooday iyadina aanay u suurtagelin inaga la qayb qaadato farxadda halkan Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan weydiinaynaa inuu dambigiisa dhaafo inuu jannadii firdawsa ka waraabiyo waxaan kala u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco hadafkoodii iyo yoolkoodii dheeraa maanta inay rumeyaan oo in ka badan in ku dhow 600 oo arday maanta halka soo fariistaan ee qaybaha kala duwan madaxweynuhu jaamacadaha qaranka ee state-ka waa weey wuxuu siiyaa fiira gaar ah waana yaani u gacan furan yahay marka loo eego qolada gaarka loo leeyahay sanad walba albaabkan u garacnaayo nidaahana deeq waxbarasho la helay madaxweyne bal jaab ka fur marka laga maarmaan waxa nabada maanta jaamacadda halkan oo hormoodka jaamacadda presidentka jaamacadda Ciise uu ka sheegay burcaynu maanta joognaa jaamacadduna waa jaamacaddii Burco ayadaa maanta ku dhawaaqday inay nabaddu halku dhageeda sanadkan uu yahay waxaan markaa idin xasuusinayaa halkan aynu maanta joogno waa halkii lagu aasaasay Burco qarannimadii Soomaaliland Burco maanta marka hadday hooyay iyo aabbaba ka ahayd nabaddii iyo horumarkii iyo aasaaskii iyo hormuudkii nabadda maanta jaamacaddu ay qaadatayna cidda laga sugaya waa Burco 600 berriba waa inay nolosha wax ka bedelaan toodiina ka bedelaan dadal kara ka bedelaan qofka mutacallinka ahi waa tii halkan laga sheegayay waa inuu ka duwanaado markii aanu tacaliinta baranin waa inuu ka dhaqa duwanaado ka fikir duwanaado waxa jirta odhaah tiraahda dagaalkana siyaasiga ka hortaga nabadana waxaa sameeya waxbarashada qof nabadeed oo ha fikirkiisu nabad yahay oo haddii la kala duwanaado qaab nabada ku xalinaya waxbarashada soo saarta marka baahdeena waxbarashada ayaa looga fadhiyaa iyo intaa qali jabinaysa inuu leenahay marka halka ka baxdaanba maskax nabadeed waa inaa kala baxdaan mar haddaa waxbarateen oo qali jabiseen madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa isna hambalyay ardaydii ka baxday maanta jaamacadda weyn ee Burco anoo magaca qaranka ku hadlaya qaran ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qof ahaan waxa inoo ballana dhibaato kastoo dhexeena ka timaada inaynu ku raadino inaynu ku xalino arrin nabad iyo wadahadal iyo isu tanaasul
وحي دينت الإسلام كينا فرتي إلهي وليلها يلينا حتى القرآن كروح الوشك هدو والدك كينا هذا وحي دينت كبح سيال إناد كيلي مركا وحي نغر ريبان وضا هذلك وحي دينت ريبتي أو دينت حاران كالكتي أو ممنوعة إنا إنار إنو بدل كرين أو إنار حلالين كرين هذا هو روح ممقبة دائرة إيران مر فراغي سهل ديار روح روح برعانا قلت ما يلاير شروع شاعد روحي وحن همبر يوم دريا لمان أرضي دي قرن شبيسي وارد كود معلمين تودي شامع عدا وزارة وحبرشادة إيا قرن كوردان إنا نمان تينو صوبحين لح بغول كدواد لن يرى أو علم كوها بيسان أو أقوان كرقار قارة له ولمان تودلك وحطر دورة انت كسر شقيسي يتشابع دور مهدغية أحمد محمد إبراهيم بقرة سي بي تي في برعو. ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي يكون استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها يو أونلاين جيمز كا هدبا محمل سوق الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تاع الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 1-2-1